كوميشنكا حقوق دا ادامها قرنكا سوماليلان ايا مقالادا هرقيسا كدافوري هبراعا ايهاقها عباشوينكا حقوق دا ادامها سوماليلان ايضو او حيركا كوميشنكا حقوق دا ادامها قرنكا سوماليلان واجبات كاليقايو ان وحي عباشوين اه او كجوابو كوميشنكا حقوق دا ادامها قرنكا سوماليلان راقية يوسف اوه اقاسمها واحدة عباشوينكا اي كوميشنكا حقوق دا ادامها قرنكا سوماليلان ايو فرونيكا او كسعود كوميشنكا حقوق دا ادامها اي دالكا كينيا ايا ايقو كهاللي هابراعان ايا هاقهان مهيمة دا او اللي يهي كوميشنكا حقوق دا ادامها قرنكا سوماليلان حان دور بدنا انو نقضو برسي جارقارة ومر كهوري بكم اولوحا اي كوميشنكو ان الامر من لغو سمايا امد دي بحابين لغو سمايا waxaa wax ku koobnaan aya markaa sida loo baaro kiisaski in monitoring kiis loo sameeyo investigation kiis sababtaa aanu furayno doonayno maanta in wada gaar cid aanu la shaqeynaynay inta aan halkan la joogin oo media ha u maro sababtaas weeyaan horta aanu doonayno inuu gaarsiino so we need to really work with all the key partners that we have in this process and ensure that we adequately seek resources to support these particular ventures but at the same time continuously improve our system. If we don't improve our system, the people can be very good, but if the systems are not good, then we shall fail. So we need to, one, enhance capacity of our staff, but at the same time, continuously improve our system and allocate adequate resources. agaasimaha fulinta ee komishinka xuquuqda aadamaha qaranka Soomaaliland mudane Cabdisamad Saad ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyay ujeedada hagaha iyo habraaca cabashooyinka xuquuqda aadamaha qaranka Soomaaliland ujeedooyinka guud ee kulankeenna maanta waa dahfurka habraaca iyo hagaha cabashooyinka xuquuqda aadamaha ee komishinka soo gaadha ama uu soo kormeer ku soo helo labadaba si aan labada socono xeerka komishinka ayaa komishinka ku waajibiyey inuu ka jawaabo cabasho kasta oo tacaddi xuquuqalisaan ah oo loo arka inay tahay ama u baahan tahay baaris iyo ka jawaabid sidaas ay tahay waxa muhiim noqotay in la helo habraaci ama hagihii lagu maamuli lahaa cabashooyinka kala duwan ee la xidhiidha arrimaha xuquuqda aadamaha runtii komishinka hore wuu u lahaa habraacan oo mar hore oo 2014 ku beegan baa la diyaariyey laakiinse si mar walba loo update gareeyo waxaa dib u habeyn lagu sameeyay kii hore iyadoo lagu daray qaybo badan oo muhiim u ah shaqada komishinka sidoo kale habraacan wuxuu muhiim u yahay ururada maxalliga ah iyo hay'adaha dawliga ah ee iyaguna ka shaqeeya ama la shaqeeya komishinka xuquuqda aadamaha ee ay bahwadaagta ka leeyihiin gaar ahaan dhanka cabashooyinka gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay komishinar Bashe oo isagu halkaasi ka jeediyay khudbad ku taxluuqday sidii loo weynin lahaa hagahan iyo habraacan la xidhiidha cabashooyinka xuquuqda aadamaha ka komishin ahaan waxaanu jiyaasan iyo European Union oo ah qolada maalgelisay mashruucan aanu si laba si weyn uga codsannaa inay nagala qayb qaataan sidii maan warkan loogu toobar lahaa shaqaalaha komishinka iyo partners kale maxalliga iyo kuwa caalamigeena la shaqeynaya iyo dadweynaha aan doonno inay cabashadoodu halkan soo gudubto iyo sidii loo dhaqan gelin lahaa